شركة أسبوع قرن كلوميسيغا صوماليا أيا مانتا كفور مايا مغالدة مقدشو إيا عاصمة دالكا شركان أيا نسو عندونو إلا إيا سغالكا بشان ريزوزارها صوماليا مدانا حمزة عبدي بره أيا قردو هالكان أو أهوتل جزيرة مغالدة مقدشو وحا أو ستوس أه وغفور وحا أو ستوس أه وغفور دونا شركة أسبوع قرن كلوميسيغا صوماليا شركان أيا إنتا أو سعودو وحا لغو سو بنيك دونا خيرات كا صوماليا إيا سيدي لوغفا إيدي سلها sidoo kale shirka waxaa lagu soo bandhigi doonaa maalmaha uu socdo oo la balaaran oo dadka Soomaaliyeed lagu fahamsiinayo sida ay uga faa'iideysan lahaayeen kalluumeysiga Soomaaliya shirkan oo ah mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kalluumeysatada ayaa waxa soo qabqaabiyay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya waxaana shirkan uu yahay mid ku soo aadaya ayada oo waxaana shirkan uu ku soo aadaya ayadoo maalmihii ugu dambeeyay ama sanadihii ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed ay aad u fahmayeen muhiimadda kalluumeysiga Soomaaliya sidoo kale shirka intii uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa caqabadaha ay wajahayaan kalluumeysatada Soomaaliyeed iyo sidii xal looga gaari lahaa telefishinka SMS ayaa waxa uu sidoo kale baahin doonaa todobaadka qaran ama isbuuca qaran ee kalluumeysiga Soomaaliya muddada lagu guda jiro warbixino iyo barnaamijyo la xiriira kalluumeysatada Soomaaliyeed caqabadaha ay wajahaan fursadaha ay haystaan iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa caqabadaha ay la kulmaan sidoo kale waxaan baahin doonaa sidoo kale waxa telefishinka SMS uu si toos ah u baahin doonaa barnaamijyada ama lagu soo bandhigi doono todobaadka qaran ee kalluumeysiga Soomaaliya Cumar Kaartay SMS Hotel Jazeera Muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah